qaraxan oo barqanimadii maanta ka dhacay aagga isgooyska banaadir ee muqdisho ayaa ahaa nooca miinada dhulka la dhigo, waxaana lala beegsaday gaari uu la socday sarkaal ka tirsan ciidamada militariga Soomaaliya, kaasi oo magaciisa lagu sheegay jeneraal maxamed xaashi guuleed, wuxuuna xilligaasi ka soo baxay taliska villa baydhabo ee muqdisho. Ilaa iyo hadda, inta la xaqiijiyey, dadka badan 6 qof oo isugu jiray ilaalada sarkaalkan iyo dad kale oo shacab ah oo goobta ku sugnaa ayaa ku dhintay qaraxan, waxaana ku dhaawacmay ugu yaraan 4 qof oo ku jiray sarkaalka lala beegsaday qaraxa, waxaana dhaawacyada loo qaaday goobaha caafimaadka. Qaraxan ayaa burburiyey goobo ganacsi oo aagga ka agdhowaa, waxaana qaraxa kadib goobta soo gaaray ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka oo muddo kooban hakiyey dhaqdhaqaaqa waddadaasi, walow aysan jirin cid loo soo qabtay weerarkan. Ilaa iyo hadda, ma jiro war rasmi ah oo ka soo baxay dowladda iyo laamaha ammaanka ee Muqdisho, kaasi oo ku aadan weerarkan loo adeegsaday miinada, isla markaana sababay dhimashada iyo dhaawaca saraakiil iyo dad kale oo shacab ah oo ka dukaameysanayay aagga isgooyska banaadir ee Muqdisho. Qaraxan ayaa qayb ka noqonaya falal amni darro oo maalmihii lasoo dhaafay siyaabo kala duwan uga dhacay magaalada Muqdisho oo waqtigan ku jirta marxalad doorasho iyo xaalad adag oo kala guur ah. Maxamed Ibrahim Bulbul, Universal TV, Muqdisho.